بسم الله الرحمن الرحيم شركة جرائد مانتي وحكوسة بسنية هاي لبار موضو كلا أرمها ديغانكا إيو أرمها أمانكا نمبركو أرمها ديغانكا أنغو تحقل لنا أوامير تكسو بحدي وزارة ديغانكا وحربنا قودهان بلشادة سومالات غالهان شعبك مقالة مغدشو إن لوهو غان سمو أوامير تا وزارة ديغانكا إيكو أدنيت ممنوعي دا استعمالك بعيها bayaas oo sida ay wasaaraddu bacadeysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaanka ba bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaateynaya deegaanka iyo dhirta iyo nadaafada xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan arimahaas ayadoo jirta awgeed anagoo tixgelinayna awaamirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku wargelinayna إنه ممنوع تاي إن لا استعماله باع نوع كستو أي تايبا إدي لغو أركو باع إن استعماله إسا سيان وافق سنين شرعيغا إن شرعيغا جبسي تلاوة شرعيغانا لغا قادي دونو بعد لمن سود دي كارو لمن إيبين كارو لغا من غناسان كارو لمن استعمالي كارو سيدا غناساتو سوماليات با أي هادا كينين وحكا تايب بادن بعدي كان قروح بادن إن لا استعماله آلا دهاس بعد لغو بدلي أو وزارة دو أي ديري جيل نيسو waan shacabka Soomaaliyeed leenahay si caafimaadka deegaanka iyo xoolaha ba loo ilaaliyo in bacyaha la mamnuucay cid lagu arko ee ka ganacsanaysa soo dejinaysa ama si xatooyo ku keenaysa bacna talaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono bacyuhu waa mamnuuc ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda kana tayo badan kana qiimo badan deegaanka aan wax yeelaynin haddaba bulshada Soomaaliyeed arinkaasu waxaan jecelnahay inay la qaataan cid lagu arko iyadoo si uu maaleysa ama ku turbaana bac ku isticmaaleysana talaabo sharci waafaqsan dhamaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan number 2 arimaha amaanka waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku ugu bogaadiyo isboortiga ka socda stadio koonis oo ayaantan qaybihii u dambeeyay la maraayo waxaan uga digeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhahayn ciyaal weeraanahay ciyaal weerar macnaheedu waxay tahay amaanka lidi ku nahay waay cid lagu arko ayadoo falal noocaas ah ciyaal weerar ah ku dhaqaaqaysa dadka ku dhibaateynaysa tuuriyeynaysa hantida burburinaysa waxa laga qaadi doonaa talaabo sharci waafaqsan dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay hooyo aabo ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqeynayo talaabada uu qaadayo kuwa haddaba talaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa waxaan leenahay isboortiga daawashadiis markii la soo aadaayo shakhsi kasta si nabad ah isboortiga ku yimaada ku daawado si nabad ahna gurigiisa ku tagaa soona ciyaal weera dhibkaas iyo problemkaas abuurin cid lagu arko abaabulaysa ka qayb qaadanaysa dhagax tuureysa waxa laga qaadi doonaa talaabo sharci waafaqsan xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobo insha Allah sidoo kale dadka leh baawurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baawurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya ee wadooyinka isku xir isku socodka wadooyinka hakadka geliya qof walba muwaadina ee baawur leh ee magaaladan dhex jooga hadii baawurka aad meel baakimeyso fadlan qofka u dhow ganacsiga ama kulle ama xarunta kulle ama guriga kulle ku wargeli taleefan nambarkaaga ama lagaala soo xariira ama lagu ogaan karo sababtoo ah intii meel la baakimo baawur la isaga taga waxaan hakad galay isku socodka gaadiidka bulshada amaankeedu qalqal gelinaa sidaa darteed milkiilayaasha baawurta yaryar ayay u badan yihiin milkiilayaasha baawurta yar waxaan leenahay fadlan baawurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah hadday ganacsi yihiin hadduu guri yahay ku wargeli taleefan nambarkaaga si hadii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo laamaha amaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baawur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay bulshada la dhibaateeyay kadib qofkii uu imaanay haddaba milkiile kasto baawur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baawurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u taakiidinaynaa ma aqbali karno wax la yiraahdo ciyaal weero hore loo baabashay hadda isboortigaana ku soo gambadeen waxaan ka qaadi doonaa talaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero ciyaal way ka tageen dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiis kala duwan haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka lagu la isticmaali karin aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan cidda lagu arkaa waxaan aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero
من الله أقبل الدون والدين الصومالي محن وجد جينا إن أوبات كود الله سعدان دقائقي سحالة دوجادم هدي أي كون توي ويا والد كوكس ورجل لا ما مانك سلدي بوليس كودو بوليس كتلاوك قال الدون إن شاء الله إن شاء الله إسبورت يقيبا كهري استاديو كونيس عيدا كأمانك سوي كفليهن ويسوجيان لينيرو سيد نبضة حلو قد دعوة إن شاء الله تلس كعيدا كبوليس كصومالي إنه أمسي دول قال الدون لينيرو ده ير ayaal weerada isku sheega ee dhibaatooyinka bulshada sida hadda talaabada lagu qaaday aan talaabo ka sii adag u qaadano insha Allah.